xildhibaan nuur rayaale khayre oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurta Soomaaliland kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta mudanayaasha golaha guurtida hortooda ka cadeeyay in ay jabhadii ay ka abuurantay gobolka Awdal isla markaasina ay jabhadaasi timiday waqti uu madaxweynaha Soomaaliland ka qayb qaadanayay qalinjabinta jaamacadda Camuud. xildhibaan nuur rayaale khayre ayaa sidoo kale waxa uu xukuumadda ugu baaqay in jabhadaasi wax laga qabto oo uu sheegay in ay qaar u xidhan yihiin gobolka Awdal. gobolka Awdal waxaa jira dhibaatooyin badan. dhibaatooyinka waxaa ka mid ah waa kii madaxweynuhuna u yimiday una jabhad oo la keenay. jabhaddii waxbaanu ka qabanay, waanu ka kaxaynay meeshii iyo mamaarata welina xanarteedii maay harin aar baa xidhan baa laleeyay intaananu ka soo maqnaa. markaa sida kale nabad bay u ahayd, laakiin xaggaa maaragtaa galbeedka iyay waxad iyo jeer ka imanayaan in tallaabo laga qaadaa fiican gobolka Awdal. siyaasadiisa waxba yacni waxay dalkay wax yeelaysaa dadka qaati wuxuu wado waa in wax laga qabtaanu intaan ogahay waa intaa. hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya kadib markii saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Buurama loo xidhay tuun ku aadan jabhadaasi.